waxaad ku soo dhawaataan tartanka masraxa. Masraxa caa wuxuu qabanayaa tartan faneed, wuxuu qabanayaa dhalinyaro macnaha ku tartamaysa xagga heesaha fanka kala duwan. Goordhow ayaan soo bandhigi doonaa tartamo kasta, wuxuu ku soo bandhigi doonaa heesta uu markaasi ku tartamayo, shuruudaha iyo xaafadda ka socdo. Shuruudaha tartanka lagu geliyo waxaan siinayaa guddiga uu igala joogo Albani. Albani, noo sharax shuruudaha tartanka. Asalaamu calaykum asxaabta, waa ni wada salaamay meel walba aad joogtaan. Shuruucyada tartanka waxaa loo baahan yahay nin walboo tartamayo, waxaa kusoo bixisaa codkaaga, waxaad kusoo bixisaa dadaalkaaga. Haddii aad guddiga ay ku siiyaan haa laba haaya, haddaa heshid guddiga uu ku ansixiyo, waad gruubka xigaad u gudbaysaa. Haddii kalentana uu codkaaga ku reebo gruubka, cidna lama jiro, intiina isku mid baad u tihiin fanaaniin cusub. Marka mar walba waxaan jecelnahay inuu nin walba oo maslaxa soo fuulayo inuu isku qanacsanaado. Waa garta. Marka shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu la yimaada hees koobi ah. Hadduu heesigu la yimaadana waaba ka sii fiican tahay. Waxaan furan doonaa tartankii waxa weeye masraxa hibada iyo halabuurka. Waxaan ku bilaabaynaa waxa weeye qofka ugu horeeya ayaan soo dhaweyn doonaa, isaga ayaa magaciisa ugu bilaabi doonaa iyo xaafadda uu markaasi ka tartamayo, kadibna heesta ayuu hore u geli doonaa. Kusoo dhawow. Bismillaah, dhammaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Joker. Waxaan u tartamayaa xaafadda 1 Agoosto. Waxaan rabaa halkan caawa inaan muujiyo dadaal, weliba dadaal weyn. Anoo la tartamayo niman dhalinyaraa. Okay, waa garta. Marka waxaan noo bilowdaa heesta aad kaga qayb gelisid tartanka hibada masraxa media. Kusoo dhawow. Dumar xulashadooda handii aan xaqiiqdii xishoodkiiyo asluubtiiyo xub laga dilaaxshe xareed lagu mayra horta xaali waa nabad, handii maqan isaragay jacaylkana xusuusna uu dharara xasiiskana dadka u diid waa xumaato badan yahay dumar xulashadooda handii aan xaqiiqdii xishoodkiiyo asluubtiiyo xub laga dilaaxshe xareed lagu mayra waa hagaag aad buu maasan yahay. Magacaagu muxuu ahaa? Joker. Joker buu maasan yahay. Wuxuu ahaa tartamihii ugu horreeyay ee lagu daafuray tartanka hibada ee masraxa media. Hees wanaagsan buu soo bandhigay. Heestaas waxaa ku luuqan jiraan filayaa waxa weeye Cabdiqaadir Cali Sanka, Allahu naxariista, oo ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed. Heesta waxaa la yiraahdaa Horta Xaali Waa Nabad. Markaan fiiriyay Joker ilaaxiyadda iyo miraha iyo habka uu looqeynayay iyo laxankaba, horta waa fiican yahay runtii. Waxaa ka muuqatay yacni jiritaan aada wanaagsan baa ka muuqatay masriixiddiisuna ma xumeen. Marka anigu waxaa la yahay haa. Anigana waxaan leeyahay, maadaama oo heesta uu ku luqeeyay Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sanka,
xeesta uu dadaal aad iyo aada u fara balaadan uu ka muuqdo uu soo dadaalay oo qaabkii maslaxiyadana uu soo dhammaystiray, aadna dareemaysid inuu dadaal soo geliyey fara badan. Markaana waxaan leeyahay ha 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 waa hagaag. Wuu mahadsan yahay Joker. Waxaan maleynayaa wuxuu u gudbay wareega labaad ee tartankay u gudbay. Waxaan hadda u gudbaynaa qofka xiga ayaan u gudbi doonaa tartamaha ka qayb qaata. Soo dhowow. Magacayga waxaa la dhahaa Cabduqaadir Jifi. Caawa waxaan la tartamayaa tartamayaasha oo heesayaasha. Tartan baan ku jirnaa caawa. Waxaan jecelnahay inaan guusho gaarno oo heesaha aan ku tartan doono hadduu Ilaahay idmo insha allaahu. Heesaha ku tartamaysid iyo weliba magacaaga saddex ma sheegtay halkaa ka socotid iyo heesta ku tartamaysid magaceeda? Waxaan ka socdaa xaafadda Hoodon. Heesta aan ku tartamayo waxay tahay Qadar Keeyow heestiisa. Bilaabo. Walaalnimo iyo wanaagba inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato. Walaalnimo iyo wanaagba inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato. Markii laysu yeeshadaayo wanad waa iga dardaaran wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato. Walaalnimo iyo wanaagba inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato. Walaalnimo iyo wanaagba inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato. Wahagaag wuu mahadsan yahay Cabduqaadir Jifi oo xaafadda Hodan uga qayb qaadanayay tartanka hibada ee masraxa media oo aan bilownay. Cabduqaadir wuxuu ku tartamayay heesta uu ku luuqayay fanaanka da'da yar Qadar Keeyow ee la yiraahdo Walaalnimo oo ah heesihii u dambeeyay uu fanaankan soo qaaday. Markaad fiirisay masraxiyadda ee fanaanku kama aysan muuqan diyaar garow. Sidoo kale fanaanku wuxuu ku celcelinayay labada sadar ee ugu horreysa heesta ayuu dhaafi waayey. Marka taa waxay ka turjumaysaa inuusan heesta uusan hayn ama uusan xafidnayn. Shuruudaha marka hore anshaxa waxaa ka mid ah qofku inuu hees koobiya la yimaado uu laakiin xafidsan yahay heestaasi inuusan ku yacni margan. Marka la fiiriyo xagga maaragtay laxankana runtii qeyb buu keenay laakiin qeybna ma keenin. Anigu waxaan idhi maya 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 waxaan ku rajeynayaa gudi xubnihiisa kale. Aad ba u mahadsan yahay tartamahaas oo ka socday xaafadda Hodan Cabduqaadir Jifi. Waxaan leeyahay heesta ma aadan soo diyaar garoobin laakiin waxaa tahay nin dhalinyara dadaal baa kaa muuqda. Waxaan leeyahay haysdhigin weli waa dadaali kartaa tartankaa tartanka xigane. Waxaan jeclaan lahaa in aad ka gudbi doontid. Marka waxaan leeyahay diyaar garow aad u fiican inaad haddana aad soo diyaarisid. Waa hagaag wuu mahadsan yahay. Marka tartamada kale ayuu kasoo qayb qaadan karaa Cabduqaadir Jifi. Wareega koowaad ayuu ku haray. Weli waxaa la socotaan daawadayaal barnaamijka hibada masraxa media oo aan ugu talagalay in lagu tartamo heesaha kala duwan. Heestu inay koobi ahaataa way shuruudda koowaad ee tartanka laga qayb qaadanayo. Waxaan ku xujinayaa tartamaha saddexaad ayaan ku xujinayaa. Waxaan filayaa inuu masraxa soo istaago si uu heesta ugu tartamayo markaasi ugu soo bandhigo. Soo dhowow masraxa xagga tag. Magacaygu waa Xasan Kalelow. Maanta waxaan u tartamayaa heesa oo cusub oo macnaa rajooyin soo saaray ma fahanta. Heesaas baan u tartamayaa. Marka heestan ku dhufaa ma fahanta. Yambo sana Soomaaliyeed hakuna matata
Keri, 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 somebody hit it. Hakuna matata. Yambo, yambo sana. Somebody hit it. Hakuna matata. Keri, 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 kishwa. Kaguna matata. Yambo, yambo sana. Somebody hit it. Hakuna matata. Keri, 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 somebody hit it. Hakuna matata marka aan ka baxay mafaanta waa hagaag xasan oo maasiinay fanaan anuu heesto qadin kasto aanan garanayn waxa ay tahay waxa hadaan ku mira hadan qoro ma garanayo heesto qadi ma kanyaati baheed ma Soomaali baheed wallahi ma garanayo marka hadii hal garanayaa la falaqayaa mugta anuu ma garanayo aqliyadeeda ka weyntahay istiqaadinkan waxa la yahay maya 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 xasan waxaa ka muuqda dadaal aad iyo aad u farabadan waxaa ka muuqda bandhigad bandhig faneed qaabkii maslaxa aniga waxaan leeyahay ha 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 dhimma la way socon doonaa waxa weeye weli heest chance buu haystaa inuu heest kale la yimaado maxaa yeelay guddigu isku khilaafay hawshaada guddigu isku khilaafay heestaada maadaama la waxba ka koobanayo xumis saddexaad insha allah ayaan keeni doonaa oo heestaada u dhageysan doonta haddii lagu qancana waad gudbunta haddii kalena waa guruheeda ku laabanaysaa waa gartay waxaan soo qabanaynaa tartamaha ugu dambeeya ee afraad ee nagala qaybgalaya tartanka heesaha hibada masraxa media kusoo dhawow magacaygu waa Kulumbow caawa waxaan ku tartamayaa waxaan ka socdaa magaalada xamar jajab waxaan la tartamayaa heesto BK waxa aan la dhuubtay dadkii iga dhacsaaray keligii idigay meel dhabtii cashaxwe waxa aan la sid waxa aan la dhuubtay dadkii iga dhacsaaray keligii idigay meel dhabtii cashaxwe sidii dhibic roobkiiyo cadadalade waa beri ee xaalu inuu yahay dhulku wifinaya Kulumbow hees wuxuu BK baan ku luuqaynayaa hees BK esaw waxa ku tuntay ninkaas heesta uu kufsaday ninka heesta waa kufsaday kufsiga kula kac ninka heesisa waxa weeye wax bagu kalaada heesta heesta ninka bagu kalaaday waxa weeye ninkaasi anigu waxaan eray maya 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 ninkaas soo heesta ugu kufsaday in la ixtiraamo ma mudnaxda in la xero weydo waa ku raacisaa dee ogri ninka oo tartama ka socday xaafadda xamar jajab Kulumbow waxaan leeyahay heesta dhulka ayaa la dhacday marka waxaan leenahay maadaama aad tahay nin hibe faneed leh haniyo jabin hore u soco laakiin heestaas ima fadhiiso cimaamadane kuguma tuurin maya maya waa didna heestaa waa hagaag war waxaan filanin maa saaxib waa hagaag waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii waxa weeye tartan faneedkii hibada masraxa media maanta waxaanu bixinaynaa waxaan ku dhawaaqaynaa tartamihii ku guuleystay barnaamijkii waqtiga badnaa ku soo bixinay ee noo socday
waxaan insha allah gudoomiye ku xigeen gudiga ayaa shaacin doona tartamaha guuleystay waxaan insha allah la siin doonaa abaalmarin lacageed oo dhan $500 iyo biladan dahabka ah ayaa la siin doonaa insha allah sidoo kalena warqad dokumentigan waxaa inoo soo dhiibay gudiga fanka soomaaliyeed ayaa inoo soo dhiibay oo la rabo in la gudoonsiiyo fanaanka guuleysta gudoomiye nagu dhawaaq natiijada tartanka maadaama ay bandhig faneed aanu qabanay oo in badan soo socday dad far badan ay ku soo tartamayeen waxaa ku guuleystay joker oo xaafadda ka socda xaafadaha magaalada xaafad ka mid a ka socda marka joker waxaan leenahay hambaliyo joker wuxuu tartamayaa xaafada kooda agoosto ka socday waxaan leenahay joker hambaliyo waad guuleysatay marka waa ka joker marka waxaan leenahay hambaliyo tartankan iyo tartamo kalintane waa ka dadkii laga guuleystayna waxaan leenahay geri laba ninka ma qosliso idinkana soo dadaala juhdi badan geliya waad guuleysan doontaan maalintaadartaaninshaallah waxaan rabnaanahay abaalmarintiina masrax ku gudoonsiino fanaanka guuleystay waxa weeye guuleystihii tartanka heesaha marka waxaan leeyahay joker tan waa bilad sharaf oo dahaba marka waa tanaa tanna waa maslaxii ugu talagaleen $500 waa u jeedaan risiidkan markaa tus shacabka tus tanna waa shahaado naga soo gaartay fanaaniinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay fanaan kusoo dhawow tus shacabka tus marka waa ka insha allah marka waxaan leeyahay fanaan joker kusoo dhawow maasha allah koley wax walba waa dadaal dee dadkan hadda tartamayaalkani kulle waxaan u sheegayaa in ay wax walba ay ku xiran yihiin dadaalkooda han walbo ama dhan walbo waa dadaal marka waxaan ugu baaqayaa inay dadaalaan way gaarayaan heerkooda amba rajadooda amba wixii ay ku hanwan yihiin marka haniyad jabin aan leeyahay ee dadaala wax u dhiman maana wax walba waa dadaal marka intaasaan ugu baaqayaa iwaakaasa haddana waxaan rabaa inaan u qaado hal hees inuu caashaq halis yahay calafkana wax jira yahay cawada ana cawada ana qire dharaan xagga iyo xaggaba dayay xawalkana xisaabiyay xamaroo dhan soo maray cidku baan ku sheeganaa xaawa sharaf ka tag xaawa luula maxaawa nuur ahaa dharaan